aan casharkeenan waxa aynu ku soo qaadanaynaa oo aynu ku baranaynaa sida laba polynomial la iskugu daro ama loo kala gooyo ayaynu casharkeenan ku baranaynaa. Casharkeenan waxaan ku soo qaadanaynaa afartan example ee halkan inoogu qoran ee halkan inooga muuqata. Labada sare waa laba polynomial aynu isku darayno. Labadan example ee hore waa isku dar ama waa addition. Labadan hoosana waa kala gooyin weeye. Aynu ku soo qaadanayno casharkeenan marba mid baynu tusaalayaal ayaynu afartan tusaale marba mid baynu soo qaadanaynaa oo aynu ka shaqaynayna. Inta aynan markaa gudagelin laba arrimood ama laba qodob ayaan rabaa inaynu isla fahanno marka laga hadlayo isku darka iyo kala goynta polynomialka. Qodobka koowaadi, markaad polynomialka isku daraysid, wixii isku power wata ayaa la isku daraa. Hadda x hadday power 2 wadato, mid kale oo x kale oo power 2 wadata ayaad ku daraysaa ama kala jaraysaa. Qodobka labaad ee yana muhiima inaynu maskaxda ku hayno waxa weeyaan xeerarkii abiyoonayaasha. Haddii laba number oo isku calaamada aad aragto, waad isku daraysaa calaamadaas ama minus minus ahaato ama plus plus ahaato. Sidoo kale haddii laba number oo kala calaamad kala duwan watana waad kala goynaysaa. Waxaa ka mid ah example-kan, hadda 5-kan minus bay wadataa, 5-kan kalena minus bay wataa. Number kasta oo xisaabta ah dhinaca bidixda ayuu calaamadiisa ku wataa. 5-kan bidixda ku wataa waa minus, 5-kanna minus bay wataa. Marka waa isku calaamad, labaduba minus bay wataan, waa la isku darayaa. 10 baa inoo soo baxaysa, 10-kaasi calaamada uu qaadanayana waa minus, waayo labadan ayaa minus wataa. Wuxuu ka yimid labadan oo aad isku dartay oo minus wata ayuu ka yimid. Sidoo kalena labadan number haddii plus plus yihiin, iyaguna waa isku calaamada, waa la isku darayaa oo 10 baa inoo soo baxaysa. Labadan number haddii kala calaamad yihiin, hadda 9 plus buu bidixda ku wataa, badanaa numberku hadduusan calaamad muuqata bidixda ku wadan plus buu ku wataa. Hadduu minus wadan lahaa waa la muujin lahaa. Marka 9-kani plus buu wataa, 2-kanina bidixda calaamadiisa wuxuu ku wataa dhinaca bidixda oo waa minus. Marka minus 2 baa waxaynu iyo plus 9 baa meesha yaalla, waa kala calaamad, waa la kala jarayaa, waa calaamadahoodu midna minus buu wataa midna plus. Natiijada waxay noo soo baxday 7 baa inoo soo baxday. 7 calaamada ay wadato waa plus. Plus-kana waxaa keenaya labada nambaraad kala jartay calaamada ka weyn calaamada uu wato ayaa natiijada ku soo baxdana ay noqonaysaa calaamada ay wadato. Hadda 9-kani plus buu wataa labada isaga weyn, marka 7-kuna plus buu noqonaya. Sidoo kalena haddii calaamaduhu kala duwan yihiin oo ka weyn calaamada minuska wato ka yarna plus wato, waad kala jaraysaa. Waxa kuu soo baxayana waxa inoo soo baxay 1 baa inoo soo baxay, 1-kaasi calaamadu wato waa minus weeye. Minuskana wuxuu ka keenay labada nambaraad kala jartay ka weyn calaamadu wato ayaa natiijada calaamadeeduna noqonaysa. Ka weyn wuxuu wataa minus oo 4-ka weyn iyo 3-4-ka weyn, 4-ku wuxuu wataa minus, natiijadiina waxay noqonaysaa markaa minus bay noqonaysaa, waayo calaamada ka weyni uu wato ayaa natiijada calaamadeedu ay noqonaysaa. Markaas intaasi waa iska baraarujin, waa xeerarkii abiyoonayaasha. Waxaan filayaa chapterkii koowaad 10-kii 16-aad inaynu kusoo baranay filayaa ma hubo, laakiin haddaad rabto inaad ka bogato oo si fiican xeerarkan abiyoonayaasha ah aad si fiican u fahanto, waynu soo qaadanay video dhan baynu ka samaynay chapter 1. Bal haddaba aynu gudagalo example, afartan example oo marba mid aynu soo qaadano oo aynu ka shaqeyno. Aynu ku horeyno example-ka ugu horeeya halkan yaala, aynu ku horeyno waa kan example-kii halkan inoogu qoran. Polynomial-ka halkan yaala ayaynu waxaan ku daraynaa polynomial-ka halkan yaala, labadan polynomial expressions-ka halkan yaala ayaynu isku daraynaa. Step-ka ugu horeeya aynu sameynayno waxa weeyaan inaynu bracket-ka meesha ka saarno. Halkan calaamadan ayaa waxa la yiraahaa bracket la yiraahaa, calaamada halkan inta ka muuqata ayaa waxaa loo yaqaanaa bracket. Bracket-ka inuu meesha ka saarayna, maxaynu sameynaynaa nambaradaynu sidooda usoo qoranaynaa. Kani waa x power 4 plus ta soo qaado plus 2x square plus ta soo qaado plus x plus plus 10 inta halkan taalo un baynu ka saarnay. Plus tan soo qaado halkan dhigo, nambarada halkan ku jira soo qoro, waa 3x square plus 2x plus 3
braketki un baynu meesha ka saarnay wax kale oo cusub aynu soo kordhinay ma jiraan. Waxaan samaynaynaa markaa waxaanu nidhi wixii isku powera ayaa la isku daraa ama la kala gooyaa polynomialka markaa la isku darayo ama marka la kala jarayo. Markaa waxaanu fiirinaynaa wax isku calaamada. Hadda 4 ka halkan yaala powerkiisu x ta halkan taala powerkeedu waa 4. Waxaanu fiirinaynaa x kaloo powerkeedu 4 yahay meesha yaala. Inoogama muuqato. Markaa waxaanu samaynaynaa haddaan x kale oo powerkeedu 4 yahay meesha taala aysan meesha oolin sidiisa aynu soo qaadanaynaa oo halkan aynu dhiganaynaa waa x power 4 baan leena. Waxay noogu xiga 2x square baa meesha taala. X ta halkan taala powerkeedu waa 2. Waxaanu fiirinaynaa x kale oo powerkeedu uu 2 yahay inay meesha inoo taalo ayaynu fiirinaynaa. Waayo waxaanu nidhi wixii isku power ayaa la kala jaraa ama la isku daraa polynomialka. Hadda kan powerkeedu x ta halkan taala waa x power 2. Si tana la mid ah oo x halkan taala yana powerkeedu waa 2. Marka labadana isku powera waxaanu fiirinaynaa calaamadahooda. Hadday isku calaamadu wataan waynu isku daraynaa, hadday kala duwan yihiin waa kala jaraynaa. Hadda 2x square kani calaamada uu wato waa plus. Number kasta ama term kasta calaamadeeda waxaa lagu qoraa dhinaca bidixda lagu qoraa. Plus tan waxaa iska leh 2x square baa iska leh. Kanaynu u imaanaynaa isna calaamadiisaynu fiirinaynaa 3x square kani calaamadiisuna waa plus bidixda taala. Marka waa 2x square iyo plus 3x square maxay inoo la mid ah? Labadan coefficient isku dar 3 plus 2 plus 3 waa 5. X tan square iyo x tan square na mid qaado waa x square. Marka natiijadeena waxay noqotay 5x square ayay noqotay. Coefficient igoon baa isku daraysa labada x na ama labada variable mid baad qaadanaysa. Waxay ka dhigan tahay haddaan ku dhaado laba baabuur ama laba gaari ayaa waxaynu ku daraynaa 3 baabuur. Maxay noqonaysaa? Dee waa 5 baabuur. Marka maxaynu sameynay nambaradan coefficient ee isku darnay waa 5. Baabuurkan iyo baabuurkan waynu mid baynu qaadanay waa baabuur. Marka waa 5 baabuur ayaa jawaabteena noqonaysa. Waa saas oo kale 2x square iyo 3x square 2-gan iyo 3-gan isku darnay waa 5. X square iyo x square na mid baynu qaadanay ilaa waa isku mid. Marka natiijadeena waxay noqotay 5x square ayay noqotay. Markaan kan iyo kan isku darno kan halkan yaala iyo kan halkan inoo yaala labaduba waa isku power. Markaan isku darno maxay inoo soo baxay? Waa plus nambarkan soo qorana halkan yaala halkan inoo aynu ku qoranay plus 5x square baa inoo soo baxday. Waxaanu fiirinaynaa haddana nambarada halkan yaala laba nambar x yada halkan yaala hadda kan oo kale x powerkeedu waa 1 way. Waxaan fiirinaynaa x kaloo powerkeedu 1 yahay inuu meesha inoo yaalo. Linekeenu saa u sii raacayna tana powerkeedu wuxuu yahay 1 yahay. Marka wixii isku power waxaanu nidhi polynomialka waa la isku daraa ama waa la kala jaraa. Calaamada ay wataan bay ku xiran tahay inaynu isku darno iyo inaynu kala jarno. Calaamada aynu fiirinaynaa x ta halkan taala calaamadeedu waa plus. 2x ta halkan taalana calaamadeedu bidixda taala ay waa plus. Marka waa x plus 2x maxay la mid tahay? Waxaan ka wada halkana waa x. Waa x plus 2x. X tani coefficient tigeed waa 1. Marka 1 iyo 2 baan isku darayna waa 3. X iyo x na waa isku mida mid qaado waa 3x ayay jawaabteena noqonaysaa. Waa plus 3x ayaa meesha inooga soo baxday. Laynkaynu sii raacayna halkan waxaa inoo yaala 10 baa yaala halkan, number baa yaala constant. Waxaan fiirinaynaa number kale oo inoogu jira xisaabtan inoogu jira. Laynkaynu saa u sii raacaynaa 3 baa halkan yaala, 3 oo isna constant. Marka wixii isku nooc ah baynu la kala jaraa polynomialka ama la isku daraa. Halkan 10 baa yaala, halkana 3 baa taala. 10 kan calaamadu wato waa plus, 3 kan calaamadu watana waa plus. Labaduba plus bay wataan, way isku darsamayaan. Maxay inoo soo baxday? Plus 13 ayaa meesha inooga soo baxday. Marka jawaabteeni waa ta halkan inooga soo baxday. Waxay noqonaysaa x power 4 plus 5x square plus 3x plus 13 ayay noqonaysaa jawaabteeni. Bala example kale aynu soo qaadano, example kale labaad aynu soo qaadano oo isna isku daraya polynomialkan iyo polynomialkan aynu isku darayna. Stepka koowaad maxaynu sameynaynaa? Stepka koowaad waxaynu sameynaynaa waxaynu meesha ka tuuraynaa bracketka ayaan meesha ka tuuraynaa sidooda u soo qoran. Halkan waxaynu yaala 6x power 3 plus 8x square plus x baa halkan taala plus 7
يا تعالى بلاس تلقى تعالى صغرى بلاس 4x كيوب 4x كيوب بلاس تلقى تعالى صغرى 3x سكوير باكو حكتة معاكو حكتة بلاس 5x بلاس 5x ايا ماشا تعالى معاكو حكتة بلاس 1 با ماشا بيال هذا واحد سميه براكت كون باكو طولة كتورة ماشا 6x كيوب واتن 8x سكوير نواتن x تين واتن 7 كين واكن بلاس تلقى تعالى واتن 4x كيوب نواتن 3x سكوير نواتن 5x نواتن بلاس 1 كين هالكاسو يلا وحا انو وحيكتا وحي اسكو علامة اي وحي اسكو باورة فاريو بالخالك يلا اينو فيرينا حد هالكا وحا يلا 6x كيوب باتالا x تالكا تالا فاريو بالكاني باور كيدو 3 وحي انو لانكا انو ساو راعينا وحي انو فيرينا x كلا او باور كيدو 3 يحي اينو فيرينا سي اينو ودرنو اما اينو وغاچرنو and why u his polynomial ka isku power abay nuri balas ku dara amala kala jara marka online ka sa u sii raacno x taalka taala cube wadata ama power 3 wadata and marka waxaan eegayna number kalo x kalo power power 3 wadata meesha ma taala labada min ba yaala labadooda marka waxaan sameeynaa calaamadaha ay wataan min fiirana 6x cube kan wuxuu wataa plus ayuu dhinaca ku wataa kan wuxuu wataa 4x cube kan wuxuu wataa calaamada bidixda ee nambaradu ku qaataan marka calaamadu waa tan bidixda taala yana waa 4 marka waa 6x cube plus 4x cube maxay loo soo baxay 4 kan iyo 6 kan isku darana waa 10 x cube iyo x cube na waa isku mid mid bay qaadanaa waa 10 x cube marka natiijadeena waxay noqotay 10 x cube ay noqotay labada waynu ka takhalusna meesha waynu ka saarna waynu fuudayn hadana line kan saa u sii raacayna en waxay noogu xiga 8x square bay noogu xiga 8x square ayaa inoogu xiga waxaanu fiirinaynaa x square ka halkan yaala mid kale oo x kale oo square ka wadata ayaanu fiirinaynaa line ka markay saa u sii raacno x halkan taala power keedu 2 yahay marka kan ayaa meesha yaala waynu sii raacnaa waxaanu fiirinaynaa kuwa kale inay yaalaan kuwa kale meesha ma yaalaan ama x kale power keedu 2 yahay meesha ma yaalo waa labadan halkan yaala uun labadooda marka waxaanu fiirinaynaa calaamadahooda tan waxay wadataa 8x square kani bidixda ayay calaamadeeda ku wadataa waa plus tan 3x square na calaamadeeda bidixda ku wadataa yana waa plus marka waa 8x square plus 3x square maxay loo soo baxay labada coefficient isku dar waa 11x square iyo x square na mid qaado marka waa 11x square ayaa meesha looga soo baxday marka waa plus numberka halka yaala inoo soo qaad halkan ku qoro plus 11 8x square line kan saa u sii raacayna ka x by halkan taala power keedu waa 1 x halkan taala power keedu waa 1 marka linkaynu sii raacayna waxaan fiirinaynaa x kale ama variable kale x kale oo power keedu 1 yahay inu fiirinaynaa sida marka inu raacno tana power keedu wuxuu yahay 1 yahay marka qaybtan iyo qaybtani way isleeyihiin waa isku power hadda isku power yihiin calaamadahooda inu fiirinaynaa tana waxay wadataa plus ba halka ku wadataa 5x kana wuxuu wataa dhinaca bidixda plus buu wataa marka waynu isku dareyna waa x plus 5x maxaylam inoo la mid ah x tani coefficientigeedu waa 1 sideedaba variable kaduusan coefficient uu wataa aysan ku muuqan 1 buu wataa marka 1 kan iyo 5 kan isku darayna waa 6 x tani x tani mid baynu qaadana waa 6x baa meesha inooga soo baxda marka waxaan leenahay plus 6x ayay noqonaysaa laakiin kaynu sii raacaynaa waxaanu fiirinaynaa waxyaalaha kuwa kale aynan ka shaqeyn hadda 7 ka halkan yaala waa constant waa number caadi ah weeye waxaanu fiirinaynaa number kale constant iyo laankan inoogu jira ayaynu ka fiirinaynaa sida haddii aan u sii raacno saa u sii raacno 1 ba halkan yaala oo isna constant iyo number marka constantigan iyo constantigan waa isleeyihiin marka waxaan sameynaynaa calaamadaha wataan bay fiirinaynaa 7 kan plus buu dhinaca ku wataa bidixda 1 kan bidixda ayuu calaamadiisa ku wataa waa plus marka labadu waa isku calaamad waa plus plus waa la isku daraya maxay natiijadeena noqonaysaa plus 8 ayay noqonaysaa marka waxay noo soo baxay 10x cube plus 11x square plus 6x plus 8 ayay jawaabteeni inoo noqonaysaa bal aynu example kale soo qaadano labada example kale ee kala goynta inagoo kala goynayna polynomialka aynu soo qaadano hadda kuwan aynu rabnaa inaynu ka shaqeyno stepka ugu horeeya intaadan wax kala samayn waa inaad bracketka meesha ka saartaa oo meesha ka tuurtaa marka waxay noo noqonaysaa 7x square
plus 2x intana soo qaatay minus kani wuxuu hadii minus kani uu ka horeeyo bracket ka horeeyo hada minus kani bracket ka halkan yaala minus ka horeeyo marka minus kani wuxuu ka baxsan yahay bracket ka haday saasi dhacdo minus kaasi wuxuu ku dhacaya gudaha nambarada ku jiro dhanbu ku dhacaya and kuwi hore plus bay hayeen plus to award malaha waxa award badan minus ta award badan marka minus tan waxay ku dhacaysa marka ugu horeysaba wax laalay wixii bracket ku jira yaani arintaas waa arin muhiim ah oo u baahan inaynu aynu ku baraarugsanaano marka hadda 2x square kan calaamadu wato waa wax weeyaan waa plus buu wata marka hadii minus ku plus ku dhaco waxa ku soo baxaya waa minus minus ku haduu minus kala ku dhaco ama ku dhufanana waxa ku soo baxaya plus minus ku mar walba waa awood badan yahay haduu plus ku dhacana wuxuu ka dhigayaa minus hadaynu minus ki minus kala ku dhufanana oo aynu ku dhacana wuxuu noqonayaa plus marka minus ku waxa aad ku dhufato calaamadii meesha ku taala ma aha calaamadii kale opposite ka ahayd ayuu noqonayaa hada minus kan markaan 2x square kan ku dhufto 2x square kan calaamadu wato waa minus marka minus iyo plus marka isku dhacaan mar walba minus ka awood badan natiijadeedu waxay noqonaysaa minus 2x square bay noqonaysaa haddana minus kaas ayaa waxaan ku dhufanaynaa 4x oo plus wata plus 4x bay ku dhufanaynaa minus kan iyo 4x ka calaamadiisu wato waa plus way isku dhacayaan maxay noo soo baxaya minus bay noo soo baxay mar walba minus ka awood badan plus iyo minus ka mar walba minus ta awood badan minus ku waxa uu ku dhaco mar walba uu bedela calaamada kale ee opposite ka ayuu ka dhiga marka waxay noo soo baxday minus 4x ayaa noo soo baxday and waxaan sameynaynaa marka step ka labaad waxaan fiir halkan waxay noo taala x powerkeedu 2 yahay linkeen saa u sii raacaynaa waxaan eegaynaa x kale powerkeedu 2 yahay inuu meesha taalo waa taa halka taalo and marka hadda marka aynu aynu helo laba variable isku baawara waxaanu inoogu xigta inaan calaamadahooda fiirino hadda 7x square kan plus boy wadataa 2x square kan bidixda ayay waxa ku wadataa minus marka waa 7x square minus 2x square maxay noo soo baxay coefficient igana waa plus kana waa minus waa kala jareyna waa 5 baa inoo soo baxday and why 5 kan plus 2 wato waxa noqonaya numberku calaamadu wato waa plus why 7 kana wuxuu yahay maxay plus and x tan square iyo x tan square na mid baynu qaadanayna waxay noo soo baxday 5x square ayaa inoo soo baxday labada marka aynu kala jarno marka 5x square ayaa inoo soo baxday labadaasi meesha waynu ka saarnay laakiin si raacayna halkan waxay noo yaala x powerkeedu 1 yahay waxaan fiirinaynaa x kale powerkeedu 1 yahay inay meesha inoo taalo slaanka hadayn soo u sii raacno tana ah x powerkeedu waa 1 and marka aynu helo laba number ama laba term oo isku baawara waxaan sameynaynaa calaamadooda fiirinaynaa hada 2x kan bidixdu ayuu calaamadiisa ku wataa waa plus 4x kanina bidixdu calaamadiisa ku wataa waa minus marka waa 2x minus 4x maxay noo soo baxaysaa 2 kan iyo 4 kan waa kala calaamad midna minus buu wataa midna plus buu wataa hadii labada number kala calaamad noqdaan maxay sameyn jirnay weynu kala jiri jirnay xeerarkii abyoonayaasha ayaan ku soo baranay waxay noo soo baxday 2 baa inoo soo baxday 2 kan calaamadee buu qaadanayaa ma minus buu qaadanayaa mise plus labada number aad kala jirtay ka weyn baad fiirinaysaa calaamadu wato hadda 2 kan plus buu wataa 4 kanna minus buu wataa marka 2 iyo 4 4 baa weyn marka 4 ku maadaama uu minus wato natiijaduna waxay noqonaysaa minus x tan iyo x tan mid qaado marka waxay noo soo baxday minus 2x ayaa inoo soo baxday markaan labadan kala jarnay waxay noqonaysaa marka intan halkan taala soo qaado halkan ku qoro minus 2x ayaa noqonaysaa jawaabteenu waa tan waxay noo soo baxday 5x square labadanna waynu kala jarnay 5x square minus 2x ayaa inoo soo baxday jawaabteenu waa tan halkan inooga soo baxday bal example kugu dambeeya ee kala goynta aynu soo qaadano si aynu si fiican ugu fahanno hadda kuwana la yiri kala gooya stepka ugu horeeya muxuu yahay inaan bracket ka meesha ka saarno kan inoo soo qor waa 5x x power 6 minus kalka yala soo qaado waa 3x power 4 plus soo qaada plus x cube ama x power 3 minus 20 soo qaado bracket kan halkan yaala minus ba ka horeeyo minus kaas wuxuu ku dhacaya wax alaale wixii bracket ka ku jiro dhan ayuu ku dhacaya marka uu ku dhacana calaamadaha wateen oo dhan buu bedelaya hadda minus kani markuu kan ku dhaco 2x power 4 kan calaamadeedu waa plus minus bay ka dhigaysaa marka waa minus
2x power 4 minus كان هذا نوح كده عيا 3x 9x cube كده عيا 9x cube على مدى وتوه minus مركب minus كان كده عو بلاس بين قنصة minus كوه كده عب على مدى حيد ما هي على مدى كله أي كده جيسا مركب minus كم كم minus كده فتو بلاس بسوا بحيسا 9x cube نسوق هذا كان ديكو 9x cube minus كان وح كده عيا بلاس 5 كان على مدى وتوه وبلاس مركب minus كان سمركو كده عو بلاس كده عو minus بيسوب دلسا سيدي دبا ماينس كو هادو ماينس كو دعو بلاس بو كاديغا ماينس كو هادو بلاس كو دعانا ماينس بو كاديغا مرول با علامات اوبسيت كا ايو كاديغا مركا هادا 5 كان بلاس بو واتا مركا ماينس كو دعو فنمحو نقضي ماينس 5 بين نقطة مركا انو براكت كا هادا باكس هارناي وحي انو وحيك تا وحي اسله انو كشق انو هالكا وحي انو يالا x باور كيد 6 يا وحي رفيرين انا x كلو باور كيد 6 يا انو لستيغ انو جرتو كما جرتو ما داما ايسان كو جرين سيدي دو سوقاضو و 5x باور 6 كاماشا وان كاس هارناي كان انو ايمانين هالكا يالا كان waxa weeyaan waa 3x power 4 waxaanu fiirineynaa x ta halka taala powerkeedu waa 4 x iyo kala powerkoodu 4 yahay ayaanu listiga ka fiirineynaa waa halka inuu yaalo waa 2 - 2x power 4 ayaa meesha loo taala en waxaanu fiirineynaa marka ilaa hadda waa isku power ee calaamadaha wataa meel fiirineynaa kan wuxuu wataa minus number kasta bidixda ayuu calaamadisa ku wataa 2x kan power 4 kan inuu imanaynaa isla minus buu wataa marka minus 3x power 4 minus 2x power 4 maxay loo soo baxay labadan hadan kala jarnaa halkan yaala waxa loo soo baxay isku calaamad way wataan kana minus buu wataa kana minus buu wataa hadii labada number isku calaamad wataan minus minus ama plus plus wala isku daraya marka waxay noo noqotay minus 5x ayay noo noqotay waayo minus kana وين فاعلنا واي وحي وحي 5 كان كيمي لبا نمبر او ماينس ولا سكوتر x باور 4 x باور 4 لبا دو اسكو ميد ميد قادو x باور 4 سو قادو marka natiijada maxay noqotay minus 5x باور 4 بين نقطه halkan ku qoranayna minus 5x باور 4 بين نقطه labadaana meesha weynu ka saarna haddana waxaanu fiirineynaa linkan si raacayna halkan x باور 3 ba taala waxaanu fiirineynaa x kala باور 3 hada kan iyo kan waa isku باور weey maadaama isku باور yihiin aan waxa weeyaan waxba xiriir ba ka dhaxeeya oo macnaheedu yahay weynu kala jari karna ama weynu isku dari karna waxaanu fiirineynaa calaamadaha wataan x cube kan waxa wadaa plus 9x cube kan waxa wadaa plus weynu isku dareynaa hada kan coefficient tigisu waa 1 maadaama halkan had uu san number all number ka coefficient tiga uu wato waa 1 marka waa x cube plus 9x cube maxay noqonaysaa halkan 1 baa yaala 1 ka 9 ka isku dar waa 10 x cube na mid qaado waa isku mid 10x cube marka jawaabteena waa tan halkan ku qorana plus 10x cube baan dhigana labadaana meesha waynu ka saarnay iyagana maxay noo haray 20 gan waa number constant iyo waxaan fiirineynaa number kale oo constant iyo meesha listigeena ugu jira aan waxaan ka raadinno hada 20 gan iyo 5 gan labaduba waa constant way waa number caadi ah way marka waxaan fiirineynaa number calaamadaha wataan 20 gan bidixdiisa aan fiirineynaa minus buu wataa 5 gan bidixda wuxuu ku wataa minus marka waa minus 20 iyo minus 5 labada number ay halkan yaala waa isku calaamad waa minus minus waxaanu dhahay isku calaamad yihiin labada number waa la isku daraya maxay noqotay minus 25 ayay noqotay sidooda ayaynu soo qaadanay halkan u dhigana minus 25 jawaabteeni waa halkan inooga taala ama inooga soo baxday waxay noo soo baxday waa 5x power 6 minus 5x power 4 plus 10x cube minus 25 ayaa inoo soo baxday jawaabteeni sidaas ayay noqotay marka walaalayaal maanta casharkeenu intaas uu ku saabsan yahay labada arrin ee muhiimka ah ay u baahanay mar walba inaan maskaxda ku hayno wixii isku baawara ayaa la isku daraa ama la kala gooyaa marka aynu ka hadlayno polynomialka sidoo kalena wixii isku calaamad wata minus minus ama plus plus waa la isku darayaa wixii kale calaamad watana waa la kala jarayaa waa xeerarkii iyaguna abyoonayaasha aynu soo dhiganay marka halkaas ayuu casharkeenu maanta inoogu joogayaa haddii ilaahay ka dhigo casharadana hadda maanta waxaynu qaadanay isku darka iyo kala goynta waxay noogu xigi doontaa isku dhufashada waxay noogu xigi doontaa isu qaybinta polynomialka waxay noogu xigi doontaa factorizationka polynomialka afarta qaybood waa isku darka iyo kala goynta oo mid ah
سكر فشادة وميت كلا سقيمين تو ميت كلا يوب فاكتريسيشن كبولنوميال كأفر تا قيبات وأفر تا ومهم سن شابتر كان يعني مهمة دا وحاسين يا وحويان وحيالها كلا اينو قادنا اينو عردن أفر تاسي كحرين رودي وحان أوران كراوانا أفر تا ومهم سن الجبرة ومهم سن وايو شابتر كسوس عدا نوغو حيكا كان وينو كو أركينا أفر تا قيبات واسكو داركا يا كالغوينتا يا سكر فشادة يا سقيمين qaybinta iyo factorization ka polynomialka waa afar mowduuc oo runtii aad iyo aad muhiim u ah in insha Allah halkaas ayuu maanta inoogu joogaya waxa inoogu xigi doonta isku dhufashada polynomialka hadii Ilaahay ka dhigo waayid salaamaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.